حامانتا وقويقا مقالدة بورا ما لقا بلابي ودو يسكوحو ليسا مقالدة بورا ما إياد ديگانا دا كقبيقان مقالدة بورا ما وقويقا ودودان أول الرجين إيو إن أي نقطو ودو أنفعدا بيريلي دا ديگان كاسي أيا وحا مانتا فروتان كيقيكا سوقيب غالي سلادين وقال وحقارد غان عساتو إيو قار كمي دا برشادة كودقان ديگان كاسي فروتان كي ودوداني وحا كهالي سودان عبد الرحمن جامع دول وكشي كي فايدة دا إيلا دا هاي ودوداني هان ديلا دا ميسيرو أو لغو قوليستو إساقواري ماهاني كهالينا وحا دي لدي سي كمي دا ها نغرق المسلمين تا ما تلاقى نسوك كهاني إنو سامحي ما تا إن دن دنينا كمي دا عقنا كتالينا مركا لابعاد انت هاكن شوك تا ينت عودك اغا مغليسا ينت هاي قرانا يسابا عنكو سلام يا سلام يا سلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركا صدحاد halkaan joogna waa kadi la sidii loo sheegay oo wadadii markii hore la biineeyay ee dhaxdan jistaagtay weeye maanta waxaan rajaynaynaa in subuuxda u dhaadheecna hadii aan la helin halkan maanta aan joogna waa halkii aan ku balan qaadnay shirki xego barakaale in hadii aan la ilaahay aan banayno dariiqa inaan banayno oo dadka ku oodan buurta dabadeele ee beerleyda ee xoolo dhaqatada ee danta magaalada ugu xirantahay ama dadka dantu ku xirantay magaalada dhaadhacaya inaan isku xidhna hadii la yiraahdo ee balantayadu hayd maanta waa la gaarsiiyay in halka maanta isku nimaado waxaan rajaynayaa ilaahay ka baryayna inay xamadayada iyo dadaalka iyo tacabka intii aad halkan joogteen tanaga maqanba aan ku jirno inuu ilaahay noo rumeyo inuu ilaahay noo rumeyo oo aan doonayno inaan magaraysa wadadaas wada laga manaafacado ummadu ka mara faa'iidooyin oo qotay ilaahay ka baryayna marka labaad wadadani waa toobiye weey oo wado xeebta afku haysa weey oo wado luhayntii la har jirta afku haysa weey oo wado xeeb oo dhan maanta anfacaysa weey wadooyin kala jira oo taga magaranaysa in xeebta oo wado halka baxaysa qubay galbeed magaalada ka baxaysa kulujad marisa halka xadad marisa halka dhadhacaysa wata mid xali baala marta way farabadeen wadooyinka waa wadooyin muhiim ah runtii laakiin tan waxaan u aragnaa wado toobiye ah oo ka dhow wadooyinkii kale oo kaliya ay dabar u tahay buurta maanta aan joognaa ay dabar u tahay oo meel kale oo dabraysa anay aanay jirin baan u qabnaa waxa weeye ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu nagu guuliyo dhammaanteen waxa weeye hadda cagafti baa joogta beri subax ayaad ku si buuxda ugu bilaabmaysaa laakiin maanta waa bandhigii hawshii qabashadeedii uumaan halka maanta ka sheegaynay waxaan rajaynaynaa cidan la cidiyaan waxba baahanno in ay sacad nooga soo caawiyaan annaguna waxaan ballan qaadayna sidii ugu hawlahayga horba lagu yaqaanay in haddii la ilaahay dhammaystirno aan socod u dhammaystirno ma cid ka xidhan tahayna ma jirto dhammaan ummad ilaa cidii wax ku soo darsanaysa iyo cidii magaranaysa in deegaanka ugu dhalateen awdal iyo eriyada iyo ay salba waxaan leenahay ku soo dhawaada aad iyo aad oo mahadsantihiin ilaahay wax ku barayna shaqooyinka oo la maafa naafa inu la halka ummad dhammaystirkeegana maanta noqdaan ilaahay ka rajaynaya waxaa iyaguna furitaanka wadadani ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha salaadiinta iyo waxgaradka deegaankaasi iyaga oo ka sheekeeyey faa'iidada ay wadadani u lahaan doonto dadka deegaankani iyo sida ay u sugeen in ay mar una helaan wado anfada oo ay u isticmaalaan iibsiga iyo suuqeynta khudaarta beeralayda deegaankaasi ilaahay baa mahad leh isku keekeene maanta buurtan kadeele iyadoo la bilaabay wadadii isku xidhaysay xeego ilaa buurama ama ilaa buurama ilaa xeeb taasoo muddo badan lagu taameeyey shirkii barakaale xeegana lagaga hadlay in badan beesha degan ee reer xeegana ballanqaad loo sameeyey inay maanta bilaabanto oor isugu dhamaad ilaahay baa mahadle waxaad arkaysaan cagaftii oo maanta magaraysa gashay oo bilowday waxaana filaynaa muddo kooban inay ku dhammaystirata haddii eebba yidhaahdo waxaanan leenahay beelaha barcafaan ama cid kasta oo degan deegaanka ah annagu bilow baan nahay laba kala le dariiqyada iyo biyaha iyo buuraha iyo danta guud oo dhan annagu bilow baan nahay waan bilownay cid kasta oo tabarucaysa cid kastaoo danaynaysa cid kastaoo deegaankaa waan ku soo dhowaynaynaa warataa bilaabantay waxaan leenahay laga soo qayb galo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waad ogtihiin inuu dariiqa socda maxay ahayd hargeysa iyo boorma isu xidhaaya tanna waa dariiqii labaad ilaa xeeb u jeeday oo maanta aan kadiila joogno oo dadka maaragtay deegaankaas ilaa halkaahan iminka kadiilaan joogno ilaa gamoosin ilaa dhaadhacma ilaa weeraar oo kala soconaya dadkaasoo meesha
دلك يا دل بيوليا أو بيرلا أو بيرهانا مريه كسب حياة وتسك سدب كقابو يان إمكان كل قاعنة أنا قلنا إنا وطلعنا نالك كبرنا إنه وحدونا إنا إنا ضدك سؤال لي ما لهي أمر هي أفضل أما إنك وح كأجر بدن طريق مجري أمام هاي هاي إنك مسنين وح كدر صناعية هنا طريق الله يسوع قريب قالوا ياندونا إنا والسلام عليكم ما أنت أنت وح برامي طوقي كديلة وح ويا ديق إلى هي أو كني ذي قبل كان أفضل وح يسكون كذا يسا قبل كان أفضل بور ما إلا يحب نكستو أو كسو قريب قالوا أما مرها إلى هي كأنه إيه أن بلوني نوحنا جرا قبنا يا وقصو دويننا وحنا اللي هنا هاي إلى هاي هنلاقى دبو إلى هاي هنلاصقرو إلى هاي هن هاي نجرنسيو إنه طريقة سياي مدوضنا أو ده إنه حاد إيو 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 أوضل بقى أنفع أيه إنه هاي أيه أنا كان ذيك الشيء إن إتكسو أو إحنا جرا قبنا السنة وقصو دويننا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأشكر دواجين طريقة وطريقة الحب يسحري بورما ما إلا حب waa dareen muhiim ah oo dadka halkan ka dhaadhacay ilaa xeego waa dad beerleya inta badan khudradda yar iyo alaabta ay wax yar u baxay waxa ku soo gurjin awr aad bayna wala cadinayeen kulliinana dadku in hadii ay isku tagaan oo contribution kooga bixiyaan horumar bay gaaraan kulli qof kaliya ama cid kaliya wax ma bixiso waa in dadka hadii ay isku tagaan oo ay nin walba wixii waayo bixiyo contribution kuma baa lagu gaaraa wada tiin wadadan dilay ila boorama een waxa halka gaarsiyay miga waxa weey waa contribution-kii dadka shacabka ay wareersheen tan lefteedana inta deegaanka ee awdala ama dadka dibadda jooga ee u dhashay gobolka hadii ay ku tabarucaan cid walba waxay hayso maartaan contribution-ka horta waddadu way dhamaanaysaa muhiimadda ugu weyn waxa weey dadku ugu wanaagsan waxa weey waa in la helo waddo waxa ku xiga waxa weey biyaha marka waddadu waxay waa halbowlaha ay dadku maartaan ay inta badan ay maartaan u ah number 1 ka waa weyn marka anagu ka ka waliba markaan eegno ka siyaasad ahaan waddadan waanu dareenaynaa inaynu ka qayb qaadano anagu kulay iyo dhex gelinaya intii maartaan siyaasadana anagu waddadan dilay ilaa boorma isku xidhmaan intii dhawayd waddan aan soo gelinay boorma 2000 bixinay tan kulay markay ka soo qornoqdo waftigu ay gaabo aanu kaga soo xaray burco ay soo noqdaan waxaan u bandhigi doonaa dariiqan in gudoomiyaha aanu bandhigo iyo gudida fulintaba marka waxay halka ka bixin karaan insha Allah taala waxaan soo bixinaynaa oo waxaan ku rajaynaa inaan wax ka tarno dariiqan dadka deegaanka waa dadku ma aha marka codkaan ka doonayno kaliya inaan minimaad ma aha waa inaan dibtana kala qayb qaadana dheeftana waa inaan kala qayb qaadana marka anagu suldaan waxaan balan qaadnaa inaan kula gudido qayb oo bandhigo waxaan bixin karnaa inaan keenno hadii Ilaahay ilaado dadka dibadda joogana waxaan lahay u dhashay awdal waa in wadadaas u halbowle waa dadkiina waxa la sameynaya in cid kasta oo ku tabarucaysa contribution wixii ay bixin karto inay keento walaal maxamed haway إيش هايقو دوغي يجي دريقها إيه كأوبنا إيه اللي بغتاكو قبطي إيه دادك بير ليدا إيه دادك كليح ولا نقاط اللي بغتاكو قبطي وي وحلب بلعبي و دي دادكي ها كليب رير أولر ها هو بلعبي دقيت دي رير أولر إيه nabad doonadii suldaanadii dhammaan la wada joogaa marka anaguna dadka xoolo dhaqatada dowa ku oodna haddaanahay waanu u joognaa waanan u baahnayn in maarkaysa wax lanaga taro lanaga caawiyo waanu ku oodnay waayo dee waanu baahno beeraley baan nahay waxa khudaar baan beeranaa mar alla meel baawurno mara ma jiro wax waxaan beernay intii sameeya gala halka ugu nagaga baabaahay markaas aad dirteed iyo wixii kale buurama magaalo u baahdaaba sidaa dirteed maanta oo joogno maalin yaa la bilaabay wadada ilaa xeeg ilaa xeeb ilaahay baa mahadlay ilaaha maanta halkaa isku kee keegay yaa mahadlay inagu oo nabada waxa weeye wadada isku xidhaysa awdal iyo xeeb iyo ilaa buurama isku xidhaysa wadadaasi wadada keliyahata ee muhiimka ee loo baahan yahay weeye waanan
صناديق ذا إيو مذاحد السلطان ذا إنت تمدي سوق القارسة إيه هو شاسي جل بكو بدي جكتي آد بانا نقول أسود وينينا وقول مهد نقينا وحي تمر تياء هديد ذا كي دقاء كي حورا دقاطة دي عنا هاي إيو هدي بيرلي تهيبا وحي تمر تياءنا وفلينينا ديار هوانون هاي إلهي سي خير لا أجسده وخير بدن إلهي هاي نوافجيو سيكستبها أهاتي لسيطانك بيه سيكستبها أهاتي وددن ماتا لغا سمين يديغان كاسي أيا وحي نقونا يساميد أفوضي دي ساسوغين تي بيرلي بدن أو ديغان كاسي ومدوين كيو دنبيه كحن ابنا سوغيه دا مقالة بوري ما محمد عبد الله ترشيد عبعيد.com